السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالي راها دسك تشوال كتشرا سو دواد ان شاء الله. وحالي راها ان شاء الله وحنش عليه فيديو قلنت على الشرق ريو. وحالي راها ان شاء الله تضبطا او صوماليا وشرم كتشوفتين ان شاء الله فايدة بوية هاي وارها الشرق ريو يا الرما ان شاء الله هيا تدك فايدة له. وحالي راها امد الصوماليا وشرم كتشوفتا يا شكرا عبدي سودو سودو ان شاء الله هلا الشرقره ان شاء الله سي امد ودون وحو فايده روح ان شاء الله هي مركز تبع وحال يراها الرباح الشروع ذا يا وحيابها ان حقا اللي قشقنو ان لو يرو تكسينا وحا ويديسين مقرتين مركز تبع اساسا ان شاء الله هي واي وا اوكتيين جير ماركا وخالي راها لوير لاان مال نوان كرو سومااليدانا دباتاد هيسته waxa weeyaan isagoo aanu waxba haysan isagoo sharci haysan isagoo wulis dhisin ayu doonaya Soomaaliya bal kasaban to masruufo lacagtii reeydu lawyer ku qabsan laha oo wax isku tar laha isagoo bal meel uu kasoo istaagi laha ayaa wuxuu sameynaya Soomaaliya lacag u diraya xaqana noloshiisi rasmiga ahayd xaqan taalay horumarka ku gaar laha oo baritoola diskiis ku anfici laha mowquulayo taasna waa xaqiiqo jirta anigu dhalinyarada Soomaali ee jarmalka joogta markastaba anigu xaliira Axmed Suudu anigu markastaba la taliya waxaan ka war lawyer qabsada arrimaha waxa la yiraahaa cusub amba waa inaa haysta lawyer maxaa dad abuure ilaahay waa Suudu Suudu xaliira laan gaabad ka wirsay Suudu Axmed insha Allah فيديو هلا شير غري فيديو هلا شير غريو دد بدو فايده ان شاء الله و يهي ان ارما عاد وناكسن وحاليره خاصه ددك ددن هيستا و غريس قف ددن هيستا جرملكا عقبده بدن با هيسي لكن ان شاء الله ما انت ورر عاد في عبان هيا قولدا ددن ان بادي هيستا و حاليره لغا سهر عسانكا كاركا و حاليره اوس فيسكا ان بادي ملسي أنا بروح على إيرها فر لها وحشر قار عارف تلسي سيستم كروح على إيرها روح على إيرها مقعي كتشر وحلى إيرها جد وحلى إيرها مرك إن شاء الله هلا شير قرية فيديو كان سو ومت بدن وقارو سودو هذا سودو هذا وحلى إيرها مسؤول سودو مسؤول كل تر سودو صاحب عاوة إمسا بري بيرا أيا سوى كمقن متان علي جامع والله هذا قفك هرتو يساقو هدو بيرا عبو أبا وصخراي هاي وحو مودي أمودو ندى صخرات هاي ماركا وحا ملا يمنيو ملا أدا سوى عبسن ما قرت يا والله دتك صلى يا مسا دنباك هالي سا أدو قوسو جيسني ورادك هوا حاجة حتى أدا خبر عبنو إيش دخلك خمر جماد أي قضاء مثل شرم باي قضاء وحاك هاك لي أضيقة وحنا أمس بيرة لعبني أمس بيرة باي لعبني هون هي الصومال ذو فضول بضانا يا والله والله يا مسا وحالي راها مركا إن شاء الله مركا قول رئيسي إن شاء الله أمدى جد إن شاء الله وحنو شيقة بشهر باي شرطة تاس أو حالي راها إن شاء الله سنة كعصب أنا قهري ويني شيء كشري إلى سنة كي قهري وأنا ملاي وكهل دشري وحنا نشري ما نبقى إما نسوي حالي راها نحلي راها مقعي إن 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 دتك وحالي راها جد ماذا هيسة أم بدتك وحالي جدن هيسة إن وحالي راها شرمك إن شاء الله شرعي وصينيو تاس أو شروط بدن أو كحريو ما قرتين ما كمان إن شاء الله شروط دي ويني شيء جيا قفكي شروطها بوحيي وحالي راها دلوير كيس وتي كرا lawyer kiisa waa kan ku soo diray linkiga waxa la link baan soo dirnay imka xagan GWL oo article ah oo ka socda waxa la dawladda Jarmalka oo waxa la yiraahaa xeerka imkan ka hadlayo ama isbedelka aan ka hadlayo waxa la yiraahaa Xasan Cabdi Sandeer soo qabo deecama maana ka ba hadalnay waxaan ku soo qabtay horta mowduuc aan ka hadlayna miya fahamteen ya أنا كقولي وحكي هذا بالله نسوق بتاع سأل يسوق بمر ما أنا كه بلون وحكي هذا الشرمل إيه وحياه ما كه هذا نعم مركن فكرة ده ينسو قد بيك بعد إن شاء الله تكون سوق بنايا لكن على الشرق رأيو نعينا وحلي على رشو عن أفريق صدن والله عاد بمر ما سنت هذا يا رسيبه thank you thank you thank you اللي واحد بعطي أمكية ما قرتي
يا وانكو سوق وانا يا عمو حسن وانكو سوق وانا ان شاء الله ما قرتي مركا وحويان وانا قال لينك جايني صدر اللينك بقى اركي سينما كتشي ولا سودي تشي لينك جاه هذا دنت لوير كدور سوى ولا تي كرتا لوير كوا سوى دين كرتا ارتها وحا كتشرا واي وا اور ادي ادو في عن نوح ليري نسيتو يمك ورك نسوق غاري ولي هي طبعا ورقتن ام با لينك جان وحالي راها بشي تضبط بالا صحيحي لكن امك ايو بارها بلشده يو ددكا اسو بحي طبعا وقت ان دليرت الصومالي بدل كودو وحالي راها اف دوشك سيفي عن متغانو انا قلت سيدو اف دوشك ساب بقول كيو بقول ميه لكن اف عربيقا دد بضنبا وحالي راها اف عربيقا وحيابها كسو ترجمة او صوديقا مركا انا وكسو قاطا صومالي حقا بانو صوديقا مركا وحاويان حركة ددن وحالي راها لبضكن يو لباطن بشي كوبات كوديدا قف كستو او ددن هايستا او ددن انبا ددن لو صاري اوش فيس كيسا oo qofkaasi aanu haysan cilis waxa jira dad oo dudun la saaray ilaa wadankiina baan li cilinaya marka dudunku waa garanays wuxuu yahay wuxuu weeyaan yani qofka waxa la yiraahdo diidma la siiyay amba qofka farale amba qofka wali farale laga qaadin ayaa dudun laga saaraa oo space-ka khad yar oo cas laga saaraa amba system-ka loo galiyo qofkan waa dudun ma la ogola inta magaalada uu degan yahay uu ka baxo shaqooyin ma la ogola caqabado badan baa jira wax kasta waa inuu dawladda dib ugu noqdaa dhibaato ayuu qofkaasi ku jira dudun la saaro daqad baa isaga kamarad gaar ah baa lagu eegaa marka imka jarmalku wuxuu yiri dadkaas dudunka haysta waxaa la yiraahaa waxaa la doonayaa in suuqa shaqada la soo geliyo in ay waxaa la yiraahaa sharciyo la siiyo laakiin waa inay shuruud ay kasoo baxaan shuruudda haddaba laga rabaa waxay tahay shuruuddaas waxay tahay oo nooca sharciga la siinaya waxay tahay sharci cusub imika inaku waxaa jira sharci 3 sano ah waxaa jira waxaa la yiraahaa sharci buluuga sharci waxaa la yiraahaa sharcigan waxaa la yiraahaa Geneva ee caadiga yar ee sanadka waxaa jira sharci Jarmalka waxaa la yiraahaa nooc adba anaga taa ciyaarta niyo cod ma jiro hadduu cod jiro wax soo qor qof waxa soo qoray nooc cod hadduu cod jiro isaga cod ma jiraa عود مشرا يا عود مشرا دي عود مشرا قف حاجة سوقرة يا نوعد نوعد هدو عود شرب الوان سوقرة يا ها اوكي ها اوكي وين يا نبى حاجة نقول عيارة يا مركا وحالي رها لبضة كن يوصي نشيا قلب عطنك بشكوبات كوديدا waxa la yiraahaa nooc cusub oo iqaamad ah ayaa la soo saaraya yacni awal waxa jirtay iqaamada 3 sanadood iqaamad waxa la yiraahaa sanad iqaamo 2 sanadood ayaa jirtay dadka la siin jiray dad waxa la siin jiray baasaboor buluuga baasaboor waxa la yiraahaa silver ayaa la siin jiray laakiin imka nooc cusub oo iqaamad ah ayaa la soo saaraya oo waxa la yiraahaa dudug la yiraahdo muddadeedu waa 3 sano 3 sano markay qofkii ay ka dhamaato ilaa bisha labaad bisha ilaa 2023 ayay shaqeynaysaa marka hadafka laga leeyahay waxa weeye qofka imka shuruudda buuxiyay uu tagi karaa iqaamad 3 sano bay siinayaan ilaa 2023 bay siinayaan 2023 kabacdi waxaa la yiraahaa sharci caadiya uu ka baxayaa dudunka sharci caadiya siinayaan marka sharciga ay siinayaan waxaa la yiraahaa 3 sanadood oo ku shaqeysan kara waxyaabo badan oo waxa la yiraahaa xuquuqdiisa ka maqnayd oo waxa la yiraahaa jarmalka oo waxa la yiraahaa ka maqnayd oo helaya marka chaaniska waxa weeyaan dhalinyarada Soomaali ee joogta jarmalka waa in ay si fiican ay waxa la yiraahaa uga faa'iida marka shuruudiisu waa maxay marka ugu horeysa sharciga cusub ee imka soo baxay dadka soo galay ka hor bisha 8-daad waxaa la yiraahaa 2018 umbuu ayaa sharcigaas ka faa'iideysanaya bisha 8-daad kowdeedii 2018 qofkii kabacdi yimi bisha maalintaas waxaa la yiraahaa fursadan waxaa la yiraahaa waxaa la yiraahaa waay wa dheer siinaya insha Allah
waxaa la yiraahaa sharciga ma ka faa'iidayo. Marka qof kasta oo ka horeeyay bisha sideedaad kowdeedii 2018 uu ka faa'iidaya, waa marka ugu horeysa horta taa waa in la fahma. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku waa in waxa la yiraahaa 2-10 bilood uu dudun ahaa uu ku jiray dhinaca waxa la yiraahaa oo cylinderka waa in oosfiskiisa marka 2-10 bilood uu ahaa dudun laga saaray. Yani masalan imika hadda 9 bilood laga saaray, waxaa sugaysaa waxa la yiraahaa 3 bilood ama 4 bilood oo kale, markaasaa u tagaysaa oo oranaysaa waxa la yiraahaa aniga dudun baan ahay, 2-10 bilood waan ka miday, de markaan waxaan rabaa de sharcigii la sheegay inaan anigu waxa la yiraahaa aan ka faa'iido. Laakiin haddana 2-10 bilood aanu ku saarnayn dudunku, waxa la yiraahaa ka faa'iidi maysid. Waxoo kale qofka waa inuu waxa la yiraahaa 8-10 bilood uu shaqaynayay, 8-10 bilood waa inuu warqad inuu shaqaynayay amba fatraag uu haystay amba uu shaqo tegay oo matalan goos goos ah oo systemka amba siday tahay uu keenaa oo soo caddeeya inuu waxa la yiraahaa 8-10 bilood inuu jarmalka uu ka shaqaynayo. Waa la ogeyay dad baa iska shaqeeya oo shaqo taga oo cylinderka markay qabtaan warqad bay siiyaan fasaxa inuu shaqo doonto isagoo dudun ah, ma garatay. Marka waxa la yiraahaa warqadda fatraaga buu qaadayaa iyo waxa la yiraahaa waa inuu markay ugu yartahay maximum 5-30 saacadood, hadduu yahay qof aana xaas lahayn 5-30 saacadood waa inuu shaqeeyaa fatraagiisu. Markuu u geynayo caqadka waa inuu 5-30 saacadood ay ahaataa uu shaqeynayo waxa la yiraahaa isbuuci. Waxa la yiraahaa hadduu xaas leeyahay uu caruur leeyahay ma garatay, waa inuu keenaa 20 saacadood. Haddeega waa inaa kala gartiin, hadduu qof keligii yahay soolana ah aanu xaas lahayn caruur lahayn waa inuu keenaa fatraag uu ku shaqeynayo wiigii waxa la yiraahaa 5-30 saacadood. Hadduu xaas iyo caruur uu leeyahay waxaa la yiraahaa 20 saacadood ayaa ku filan. Waxaa la yiraahaa waa inuu waxa la yiraahaa luqadda istaberi kara, luqadda af jarmalka waa in waxaa la yiraahaa waxaa la yiraahaa dudun insha Allah ama Cabdulfatax ana ku fahamsiinaya dudun wuxuu yahay. Waxaa la yiraahaa aan shuruudda dhameeyo hadduu su'aali waxaa la yiraahaa su'aalina ka jawaabaya. Waxa weeyaan oo kale waa inuu waxaa la yiraahaa qofku af jarmalka isdifaaci kara, yacni maximum SY qofku isdifaaci kara amba B1 saasoo kale waa inuu haystaa uu hadli karaa uu isdifaaci karaa. Marka dad baa joogaydii 2015-kii 2016-kii 2014-kii oo dudunku u saaran yahay ma garateen, marka dadkaasi maximum waa inay akiid iskuulla way tageen way shaqaysteen, waa dad de maanta arrinta ka faa'iidi kara, ma fahamteen. Marka waa inuu qofku af jarmalka isdifaaci karaa. Waxaa la yiraahaa waa inaanu jariimad iyo waxaa la yiraahaa wax dhibaato ah aanu geysan, yacni jariimadu waa maxay, yacni dagaal inuu khamr cabay, mashaakil badan sameeyey, la xirxiray dad dhibaatay, soomaalidana waa dhibaato waa ku badan tahay ma gartay, amba qof maartay lacag lagu leeyahay sida fatraagyado kale, nin baa telefoon buu iska soo qaadanayaa amba waxaa la yiraahaa dukaan buu wuxuu tagayaa wuxuu gelayaa meelahan internetku iska gelayaa meel buu iska taabanayaa markaas lagu soo lacag lagu soo dalacayaa lacagtii bixin maayo, marka systemkii bay ku jirtaa. Marka daa'iman wax iska ilaalisiin waxyaabahan, haddana sharci haysan jarmalka amba sharci aanu ku siinin badanka iska ilaaliya waxaa la yiraahaa telefoonada fatraaga lagu soo qaadanayo amba waxyaabahan internetka lagu soo qaadanayo oo ahadutana aana bixinin, waa inaa hataa wax soo qaadatid waa inaa bixisaa, waa inuu yacni hadalka waxaan soo gaabinay waa inuu keeskaaga jarmalka aana cidna dhibaato ka gelin, aana kees qadiyad aana lagugu hayn oo qof nadiifa ah tahay. Waxaa la yiraahaa magacii waxaa kale waa inuu qofku waxaa la yiraahaa informationkiisa la gartaa, waa ogtihiin muddadii ugu dhaweydeed ayaamihii ugu dhaweyd waxaa la yiraahaa dad baa waxaa la oran jiray orda safaarada tag wax ku cadeynay keen, waa inaa qofkii doonaya inaa markaa sharcigaa la siiyo waa inuu soo caddeeya, ma soomaali baa ma yahuudi baa ma information laga hela
يعني قف انا تجين سفارديسا ان بعد وحي كدلبدين انا سمينين شرعي قال مسينيا marka maximum hadda waxa soo qaadanaysid waa in aa waxa jira ha keenta een waxa jira magacii asoo qaada een magacii een waxa ku cadeynaya jinsiyadaada iyo meesha ka timi iyo ya tahay marka ka bacdi ha waxa jira dad dudun bariga hore dadka dubl waxa jira gali jiray oo swildinka een waxa jira ha waxa ka faa'iido jireen qofka markoo negative la siiyo ama diidmo la siiyo amba dudun uu yahay waxa jira hospitaling waxa jira haba gali jireen markaas waxa la siin jiray 3 sanoado taasina way iska ahayd markii horeba dadka waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa magacii ahaan jiray dudun waxa la yiraahaa magacii way doobay magacii ga baxay house building ka waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa markuu galo de sharci ba qaar la siin jiray marka hadalka inii sheegay inuu soo gaabinaya jarmalku xeerarkiisu kala duwan yihiin magaalo kastaba system iyo nidaam bay leedahay marka waxa wanaagsan markastaba waxyaabaha soo kale inaad ka faa'idid lawyerkaaga aad u tagtid aad ku tiraahid war waxaas soo degi waxaasan maqlay marka ka waran marka lawyerkaagu automatically systemki dawladdu ku jira waxa cusub oo dhan amba information oo dhan waa ku jirta lawyerkaaga hadana adigu aanan la shaqeyn oo waxa cusub aad maqashid ana ula tagin aan oran waxaasa jira waxaasa ayaan maqlay ka waran arintaas ma jirtaa mise ma jirto sidaan uga faa'iidi karaa haddii iska jiiftid gurigaaga oo xaggan ay fadhidid Facebook live iyo ay fadhidid waxa la yiraahaa magacii allahumma salli ala nabi waxa la television ay daawanaysid channel Soomaaliya Soomaaliland iyo Puntland ayay abadii madina ba abadii mise kana abadii waan ku soo qabanayaa imika insha Allah xasan ku soo qabanayaa maaha waxa la yiraahaa inaa waxa ku mashquulshid waa noloshaada ku mashquul imika jarmalka jarmalka imika faa'iido badan baa iska jirta way soo socotaa dad badan baa faa'iideeya orodo doonta waxaan la sheego waxa maqashiin xataa haday been soo baxdo calaqal waa try garaysay oo aad duu wax waa sameysay anigu markaan wax maqlo waan try garayaa inta wixii aan ka daba tago wixii inaan soo ogaado waxaas ma jiraan mise ma jiraan sidaas ayaa waxa la yiraahaa ummada kale aan la jeen qaadaysa laakiin inta aanu guriga iska fadhiyo oo waxa la yiraahaa Puntland iyo Soomaaliland ka sheekeyo inaan makhaayad fadhiyo aniga laan dheere iyo laan gaab aan ka sheekeyo waxa la yiraahaa Galmudug waxa la yiraahaa Jubaland yaa guuleystay saddexda madaw waxweyne qabiilkaygu wuxuu guuleysan waayay qabiilkaygu wuxuu heli waayay war adigii baa sharci la adigii baa duduna adigii baa abaha wasay adigii baa ayada wasay marka ma hayna waxa ku mashquulshid awwal shay adigu isdhis hadhow tole marka shaqaysatid nolol fiican aad yeelatid ishubtid kabacdi waxa la yiraahaa waan soo qabanay Xasan حسن بسوق وانا ان شاء الله انت سدو حسن ابو السلام عليكم عليكم السلام ابو سلام بلالو وروى عدنان سدو عدنان ها عفوا ها بلال بتاع الشاهد ما كان مقطع يا صاحب مايا يوم مايا صاحب والله اني يوم بلال بتاع لي هذا ما انت بدن كوغو خيران هيو لايف كاغا داودان يا ما غرت صح شلون نيو شرقي كان صب او صب حي بارمين ان ماركتي دد بدن وماشي اسكا كفتميو حسو قرقريا انا اركي موقت صح ee qofku bidee waxa fiican inuu ma aragtay haduu wixii daawanayo ciyaarta ka daayo moqta barnaamijka yani qofkii u baahan uu ma aragtay uu komitiga ka dhiibto qoraalka sax faasi la qof lumbo meesha uu soo fulistay oo raba inuu ma aragtay bulshadii uu ka yimid oo Soomaaliyeed inuu ma aragtay dad badan oo aan maanta sharcigaas waxba ka ogeyn baa jira oo jecel inay ogaadaan sax may garatay maya camar soomaalida dhaqan harta camar soomaalida dhaqan bay leedahay ku sheega ma garatay horta waxaanay kala saarin marmar waxa jirta qofku toobag buu ka hadlaya ama waxuu ka hadlaya ma garatay waxaana kala saarin baciil midan maalba mowduuc baa ka hadashay midan wiig ka hor midba wiigaasi xan waayay ma fahamti hadda hadda timaadid quraan xagga uu akhriyay ما فهمت حقا سو كاعي موضوع كلامه كهضلي اظن واحد دونس قران وار الله كبق وار وحالي راه حديث ما كهضلي صا بوحا كهضلي صا سو ما عمر دقه كا واسكلي هذا ما قرتي
لكن اه waxa يا weeyaan horta ina wixii la iska faaido talabaad ama adigu waa joogtaa waxa mala Jarmal baa joogtaa waa ogtahay Soomaalidu dadka ma dhex gasho Soomaalidu صح inta arursato ayay geed yar hoos fadhiisataa Jarmalka waxay moodeen baadiyihii bay moodeen intay qaarna intay 4 bir soo qaada may xagga fadhiisanayaan waxa la yiraahaa anigoo landheera ah anigoo langaaba waxa la yiraahaa Soomaali dad imisa kursi baa lagu helay waxa la yiraahaa intaasi maanta dhan waqtiga ku dayaca ma ku dayaca mis oranaya warbal luqadii xataa kii ku fiicnaa oo luqadda bartay mis ha oranaya bal waaniyahow bal ummaddan Soomaali ee baati soo gashay bal faaid ma gartay imika anigu horta ku sheegay anigu af Jarmalka saam ugu fiicnay ma gartay laan aniga صح caqabado caafimaad ahaan bay horta Allah ma gartay صح laakiin I do my bit af carabi baan aqaanaa dad af carabi baa soo qorqora waxan ma waxa la soo turjumisada waa adiga arkaysid imika hadda meel aad joogtid magaalo suuradu waa dhex gashay mujtamac baa aadi suuradii aad asaas hortani ahaan oo waa صح صح ha dadka hoosnaandarka oo maaragtay qaxootiga wadankan soo dhaweeyay dadka ugu horreeya maanta dhex galay bulshada Jarmalka waa dadka carabta suuriyaanka way garatay صح qofkii carabiga yaqaana wadankan macnaha luqadiisana ku adag tahay صح wax badan dadkaasu macnaha ku daban صح صح kooda la wadaagayaan صح bu isla day ka mid noqonaya maadaama luqadoodi ku hadlayo oo ama luqadoodi akhrin karo صح ma fahanta صح iyagu da waxay nooga fiican yihiin iyo wadankoodii unbaa soo burburay qabyaalad iyo qurunkan inagu aynu maaragtay soo dilooday oo haddana qurbahan la soo galnay soomaahan صح هذا يا ayay wadankoodii burburka iyo dagaalada un ay kasoo carareen maahane qabyaalada soomaalidu ay qurbaha la soo gashay oo foosha xun ayagu ma صح yaqaanaan ma garatay صح صح dadka xataa suuriyaanka ay ciraaq iyo marka fiirisite af carabiga ku hadlaya dadka kale iska jeceliyeen ma garatay صح adiga soomaaliga ahba maanta hadda af carabiga ku hadlaysid ba wax ku arkaanba inaad walaalkood tahay ma garatay صح هذا ها ها marka soomaaliduna ninkii soomaaliga ahaayo dee ay isku midabka ahaayeen oo ay isku dee soomaaliga ahaayeen bay qabyaalad iyo maaragtay waxay ku kala tegayaan iyo wax bilaa macniya ma garatay oo wax توا dhaba aysan ugu jirin عمو حتى اسكت داي انا والله عمو انا قهرت بكن انا يوروب تايم ما قريتها وحيابها ها الله كرمي يا اركي انا سويدن هي ميلاها سومر النرويج ما قريتها برضه شمك بسم ولي ويلو الله الرحمن حتى الرحيم السويدن السويدن هرتا اه السويدن ومقاحيها واحد لو كلا فرفريستا واحد كنا يا قبيل كمركي لكلا سارح ماشي وهو سيسا اه تشوفي تشوفي هو سي تشوفي والبو هو سي مقاحي لهذا السويدن اه وماشي وحمبا ما ما هبا عمو تاكا كالي دباتي وين تا انك تشرم كان ان شاء الله الحمد لله ولي وسف سامي نو سو جرين لكن هو صوير هو صوير قار بايم كيامان دعوي وحافل وين ما كرتوله ماني انك مترجم كوان عنصر دي ما كرتي لكن صح سويدن يو نرويج وعاد ولغو بريريا ما كرتي هذا ما صح انت نرر حمر اتهي او نك ها مكوت مترجمي افقوي وكو هادلو وكلا كعيا هذا ادغو تهين رر وقوي ومترجم كو يهي نن رر حمر كلكتو كاتوريا والله حقيقه صح تاسي ما قرت يعني هير اي قاعده قبيالدو انه مترجم كي وحال يراها اديغا وددكي كو شيغو يراها نكني و و وحو كيم سومالاند يا بوتلاند يا كلمود يو لهجتي ساس وي يعني ساما ما قرت لكن انك ها تشرمل قوي يعني ها صح ما قرت لهجتي انك حاله ها شرمد شرمك انك ولي شيكاداسي ما ينوغ بدن وي جرتا يمك صح دعوين لقد دعوين انا وان مقلي صراحه بين كل شيء ماي من جرمك وان كنت مقلي ما جرمك كما جرتو صح لهجتهن ايو سومالدان اني ها يعني هولهاس اي ها ولي مسو غارين لكن ها تسي كو سوتو اني سو ها غاري ها كرتو لو علي سويدين مسو ها ما يأج حتى ولو عمو أدابة ما انت بترجم اتهي ها ومترجم كتهي محكمتي ها وافتشكي اتقاند قرسي انا اخريسي waxa ها weeyaan dad dadka Soomaali waxa kutub ku qorweydi waxa ay channel YouTube ay luqadda ay ku bartaan ay ka faa'iidaan markay soo galaan la waa inaka waxa markastaba dib inoo reebaya marka wadan qabano channel ma lihin channel waxa wax ina baraya anig ha maalintii channel maalintii ugu yaab ka badnayd waxay ahayd anigu maanta interview maanta marayay naag gabar Soomaaliya oo turjumaana oo ninkii cadaanka oo Jarmalka yariga noo dhaxaysa translator ah ba waxa ku yiri dekedda marka kasoo baxay
dekedda ereyga dekedda ah bay tiri maxaa la dhaxaa ay garowed waana turjumaan oo macnaha soomaali in loo keenay صح ay u turjunto ka sheekee صح waata waata dekedda dhibaatadu ha hay waata dhibaatadii marka amo ma ku xagan ku dhashay jarmalka hay iyo qurbaha ku dhashay horta amo dadkaas waa dad iska masaakiina af soomaaliga ma yaqaan laakiin hidu dabis yani inuu ku tarjumo intii red uu yaqaanay laakiin amo waxaa jira dad soomaaliya marka muddo dheer xagan joogay 10 sano oo soomaali kusoo koray oo iskuuladii amba jaamacadihii soomaali soo dhigtay xaggu ummadda wax tari lahaa oo wax u qaban lahaa oo kutub u samayn lahaa oo channel amba youtube amba wax bari lahaa ayaa wuxuu ka sheekeynaya 24 saacadood isagiiba ummadda isku tiraya isagiiba inaadeer iyo ilmaadeer iyo wax isku hiilinayaan horta moogtahay oo isagiiba loo adeegsanaya ninkii mafruud soomaalida oo dhan intuu dhexaysay inay soomaali waxa la yidhaha sharaf ay u wara dhexayso ay ahaato isagiibaa loo adeegsanaya qaab qabiil loo adeegsanaya ma garatay markaasaa qabiil dhan amba dad badan oo meesha jooga lagu dulmayaa صح oo awood loo sheeganaya loo waa waa marka amo soomaalida horta wallaahi dhibaato weyn baa haysataa ale amo hadalkan kusoo gaabiye maanta inaku janis baa dadka haysta dudun janis weyn bay maanta haystaa qofka sawaloyarkiisa u tagi karaa linkiga waa anigaa soo diray waa website waxaa la yidhaha jarmalku iska leeyahay oo waxaa la yidhaha dowladdu iska leedahay waan soo dhigay linkiga gmail baa ku qoran waa arkaysaa ma garatay linkiga waa geli kartaa waa warqad buu kuusoo dejinaya ma garatay okay warqada marku kuusoo dejiyo hal wax yar baa kaa dhex gelayaa barnaamijka hadda qodobkan sharciga hadda soo baxay oo cusub ma wuxuu ka sheekeynayaa qofka duldunka haysta sharcigan keliya mise dad badan waxaa jira duldun aan haysan oo osfis iyo caadiga haysta 6 bilood oo kale ah dee diidmo kale aw diidmo haysatee ha laakiin osfiskiisu qofka ama diidmo haysta waa iska duldun iyo qof aan diidmona haysan oo jawaabtii ka daahday la kaa shaqama kulahaa kaas jawaabtiisa sugaya sax ma garatay kaas jawaabtiisa sugaya laakiin xataa matana hadduu jawaabtiisa sugayo oo bishii waxaa la yidhaahaa 12-aad bishii 8-aad ka hodeedii 2018 ka hor uu jarmalka soo galay 2018 bishii August ka wadaa ha August ma garatay ka hodeedii waxa adigu waa 2 sano ka hor adigu waxa weeye hal sano ka hor ha wixii ka horreeyey ee soo galay bisha ka hor xeerka uu ka faa'iidi karaan yacni maanta adigoo tagay oo negative kusiiyey oo waxaa la yidhaahaa laakiin waa inaa 12 bilood aad dudun ahaataa sax ma garatay 12 bilood waa inuu dudun kuu sarnaadaa marka dudunka ama xataa waa la iska qaadaa laakiin systemkan buu kugu jiraya moogtahay systemka waa sax waa lagaa qaadi karaayo laakiin systemkaaga kugu jira qofkan waa dudun buu yahay sharcigiisu waa dudun weeyaan marka waxaa la yidhaahaa ilaa waay dudun waxay tahay ma garanaysaa dudun waxa weeyaan qamac number one waxa weeyaan qofka markuu faraleeyahay oo kale ma garatay oo waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa inta la celinayo amba inta fariisa la baarayo waxaa la yidhaahaa oo waa qof qof kiiskiisa soo xirmay oo karaadiya yani ma ifaham yani imika waa timi jarmalka matala berigi hore waxaa jiri jirtay markaa timaadid marka magacaaga la qoro a week amba 2 week amba bil aad joogtid adigoo fare lagaa qaadin baa lagu transferay ma garatay marka waxay samayn jireen oo sfaceka khad casbi kaa saari jireen ma garatay marka faraha lagaa qaado oo markaa lagaa waayo waxaa la yidhaahaa matalan fara talyaani amba wax lagaa waayo waa lagaa qaadi jiray xataa ta kale waa lagaa qaadi jiray laakiin waxa la odhan jiray waxaa la hadlaynaa bahashi baa la hadlaynaa talyaani baa la hadlaynaa amba waxaan kaa hadlaynaa ma garatay kabacdi haddeed talyaanigu yidhaahaa noo soo celi qofkaas waan rabnaa waxaa la yidhaahaa dudun baa lagaa saaray markaa tagtid si dudun baa lagaa saaray waxa lagu odhan jiray magaalada maka bixi kartid dudunku waxa weeyaan xuduudda magaalada kaga tahay maka bixi kartid inta habeen madowna way u imaan jireen oo saacadaha dabta qofkaas ha ma garatay amba dad baa jira aana fara lahayn laakiin diidma la siiyey oo layidhi dadka waxaa la yidhaahaa inta ka tashan soomaaliya muu celina matalan ma garatay oo dee ogtahay qofka soomaaligu baspoor ma haysto waxa ma haysto marka ma celin karaan diyaaradana ma la raacin karo marka waxay sameeyaan kaasoo kale dudun bay u saaraan ma garatay dudunku waa maxay macnaheedu waa qofka loo diiday tarxiil inaa la tarxiilo aan la awoodi karin inta laga saaro jarmalka marka soomaalida taasi way ku badan tahay waayo inagu waxa nahay dad aana dowlad haysan dabcan imanka safaaradii waxbaa furmay balaayaa furmay lagu leeyay baspoor soo qaado taa baspoorka markaan ka jawaabo labo qof iska ilaaliyaan
inay safaaradda Soomaaliya qabtaan. Aan wax kana ka cadeynaya insha Allah sharciga la guud ooyada wasan ma garatay. Haye, sax waa sax. Waxa weeyaan laba iska ilaaliyaan ninka sharciga buluuga haysta. ما قرتي الشرع قبلوا جه هاي سب أصبر قبلوا جه هاي سب هادو الباب كسف عارضة تقو ما قرتي ولا لك عيا الشرع جيس ولا لك عيا حتى هادي مر دب أيو جديديان كسر الحاد مر دب أول لك عيان ويكوخ يامين ويكوخ يامين يقو حقرين أرضه مثل بأصبر وحقو عضينا السوق هذا أرضه وحري رحاس كاجها دور السفارة قبل كورنا يان وح سياسة دي وكل مركا دائما أنا دنيات وحقو يراها وارلوير قبصدا هاي سكتيجن مال أبد دولد هاو تيجن أبد نشر ملا أسكراعن lawyer kaaga qabso lawyer kaaga lacag lacagtaada kumaal nabadaada iyo noloshaada kumaal Soomaali intuu $100 eegayo hadda diyaar wuxuu yahay intuu qaad iibsido diyaar wuxuu yahay inuu khamri soo cabo diyaar wuxuu yahay lacagtiisa waxa la yiraahaa intuu qamaar ku ciyaaro laakiin marka dantiisa noqoto ee khaaska ah ee uu isagu waxa uu ku qabsado uu waa dadkan la yaabo subhanaka ya aziim marka qodobka koowaad dadka buluuga sharciga buluuga haysa iska ilaali safaarada Soomaaliya tagtay hadda nafta laga jaray dhahaanu tag insha Allah yiraahaan waan kaalo qasho qaado almuhim waxa ku adkaysay waay hadda safaarada Soomaaliya gashid waa dhul Soomaaliyeed ba gashay ma garatay iyo qofka diidmada haysta sax qof diidme la siiyo oo la yiri waa lagu celinaya Soomaaliya lagu celinaya safaarada oo kee wax ku cadeynaya waay hay waan ku carfinayna iyo firmaanta yaanu tagin waayo diyaaradda Jarmalka airport-keeda lagaaga saar kari maayo Soomaaliya lagu geyn kari maayo maadaam aanan baasaboor haysan diyaaraddaasi ganaax baa la saaray haddii aad lagu saaro baasaboor la'aan ma garatay ha marka qofkan de macnaha qofkan waa inuu cadeeyaa wuxuu yahay ha la iska qaadi mayo sax ha ma garatay marka amo marka qofku markuu dudun haystay waxa haysto yaani waa qof aan la celin karin laakiin imika waxa bay leeyihiin de shuruud baa jirta waa inuu qofku midan 12 bilood marka lawyer baa u tagaysa lawyer baa ku arnaysa waniyo aniga xeerkan iyo waxaan iga hubso waxaan iga dhibaatay keenay barito lama yahay nolosha waa ama waa $100 baa bixinaysa marka la hadlis lawyerka iska bixi $100 iyo u tag soo wajiiso haddii haday wax kugu jirto nabad ay ku jirto waxa la yiraahaa ay aadan ay kugu jirto ku dhaaf sharciga adu waxa u timi jarmal ma ina sharci heshid oo noloshaada wanaajisid mise ina $100 familygaaga uu u dirsid $100 familygaaga Soomaali way keli jiray marka horeba inta la soo taagay maya qofka horta marka taada wax qabatay ha maya boqolka aad sheegaysid qofku inuu bixiyo dantiisa ku jirta ma ogtahay markuu isagu tiisa xaliyo bu qofkana la xalin kara ma ogtahay baahidiisa sax laakiin sharcigan hadda ay sheegaysid Soomaalida kaliya ma wadatay dad badan waxa jira afrikaana oo iyaguna dee arimaad arintan haysato qaxooti oo dhan buu ka siman yahay mise sharciga wallahi waa dadko dhan de iyagu ma oran waajisiyada fulan waa qaxooti oo dhan qofka haysta waxa la yiraahdaa dudun haysta talabaad amo suurida waxa jira jeenala suuriya maqlisiin maanta xeer cusub ba suuri loo soo saaray war soo wax la yiraahdaa xeer cusub suuri loo soo saaray jeenal ma jiro amba carab ba loo soo saaray ma jiro hadduu jarmalku wax soo dejinayo dadko dhan oo qaxootiga uu soo dejinaya dad gaar ah ma garatay ma u xidhna jarmalku horta taa faham dad badan baa korreeya war suuridii baa la cadaabay suuridii baa la adkeeyey war waa xeerku adigoo kuligeen iyagu waa ku cusub tahay iyaga intii la rabay waa la gaaray ma garatay iyaga marka soo galeen ha iyaga marka soo galeen waa loo yar fududeeyey waayo waa dad badan bay ahaayeen intaas Soomaaliyeen bay ahaayeen waa dad dagaalkooda dhulka ku dhacay oo dhibaato yar yar haysato marka waxyaabo oo yar yar oo loo fudiyay way jirtaa laakiin marka ay limitsku uu jarmalku u rabay uu qaato uu gaaro de siduu adiga kuula dhaqmay Soomaaliha bu suuriga loo dhaqmaya ha yoo adiga Soomaali baa taa marka is dhiibaysid de malku weydiyo waxa la yiraahaa keen passport marka xeer qaxootigisid malku yiraahaa wax ku cadeynaya inta Soomaali tahay keen marka waa gartaa ha waxa waa gelisa waxa horeysa aniga Cadnaan baa la yiraahaa xagaa ka timi xamar xagaa ka timi xagaa sameysay saasad sameeyay waxaasan qabtay markiiba kan baa lagu gelinayaa dharkii wixii wixii baa lagu dhiibay oo dhamaana sama laakiin suurida ciraaqida jinsiyadaha dawladuhu idin ka burburay markay tagay wax leeyahay wax ku cadeynaa suurinta tahay keen ma haysa passport ma haysa kaar waa lagu adkaya haddii kale shaar cali siixinaya marka waxa jirta wax dadka loo fudeeyo sax marka iyaga waxa loo fudeyn jiray sharciga inakana waxa loo fudeyn jiray inaan kaamka galno waana waxba in la weydiin waay dawladdeeni bil hore burburtay
سياد بري ayaa la xisaabiya al Iran 20 sano kor xataa baasaboor maanta hadda u keentid 100% ku aqoonsan maayaan waay dawladda Soomaaliyeed ee Jarmal kuula ma aqoonsatay dawlad taagan tahay ha nin marka su'aal yar baa ku diinaya sharciigan sharci ka horeeyay baa jira ma ogtahay sax oo maal dawladda soo baxay isaguna sharciga saar rabay isaguna inaad kula qaybsado bal suu u jiro oo saa u ogtahay adigu bal sharciga waxa weeye shan wadan baa loo ogolaa ma ogtahay inay aadaan koorsiga luqadda ishbaraakhda sax sax marka soomaalida iyo ciraaq baa laga saaraa baqlaniyaho sanadkan wallaahi wallaahi ma maqlay anigu weli taa ma maqlay laakiin hore waa looga saaray soomaalida soomaalida waxba dhigan mayso camu haye soomaalida waxaa looga saarayaa maaha cashaar waddanki nabad buu noqday waxba soomaalida waxba dhigan mayso camu wax ma dhigato shaqo ma raadsato runta kuu sheegaya ma gartay waxa raadsadaana waa in yar oo imikay bloobe soomaalida suuqa gasho shaqada ma gartay marka ka hor 2014 bay ahayd 13 16 bay ahayd soomaalida waa laga saaray may markaasa loo ogolaaday may waa laga saaray markii hore markaasa mudaharaad anigu ahaa qofkii ugu horeeyay ku yiri war soomaaliye waa laga saaray hadday soomaalidu ay soo arursan weydo oo waxaa la yiraahaa ay dhaqaaq weydo ay sheekada waxaa la yiraahaa in laga saaray iskuulladii iyo waxyaabihii laga saaray hadday sii socoto waxaan qoray saadhi Soomaalida waddankoodu waa nabad hal celiyo magartay marka ha laga dhidhiyo mudaharaad hala sameeyo dhalinyar badan ba xagga ka daawatay way is arursadeen markii dambe alxamdulilah urri xataa ur baa kasoo baxay oo ur bay samaystay waa kuwii mudaaharaaday oo waxaa la yiraahaa anigu xataa ilaahay tiriyar baan ugu tegey magaalada ilaahay tiriyar oo ka mudaaharaadaya ma garatay waa iska tegay anigu sharci haystaa anu soomaali baa sabuuri soomaalida ma isku yiri samugta anu magaalada intaa ka tegey ayaa dhalinyartii markaa bilaa sharciga ahayd wallahi xagga intaa ka baxay tareer raacay ayaan tegey marka ninka markaa mudaaharaada xagga sameyn wuxuu ku yiri cadnaanu maasha allah ilaana waxa ku moodi jiray in sharci haysan baa tahay war waxa kula sharci waan haystaa soomaali maanu haye iyo wuxuu haystaa qofka macnaha inuu wuxuu haystaa qofki dadka horboodaya markii sharcigaas marka wallahi aniga waxay iga ahayd soomaali badi yani dadku ay arkaan dad badan ma adigu soomaalidadka dhibaataysan inaad dhibaatada la xalisid moodayaan in adigu sharci la-aan tahay oo adigu danta inu aad u hordaysid ha marka soo kor waraanade anigu 2014 bil baaban ka maqnaa marka soo gala bil gudihii baa lasiiyay aniga sharciga ma ihi dadka ku raagay markii baa anigaa lasiiyay laakiin waxaa imi soomaalinimada inaan u imi inaan la arko dad badan xataa dhalinyar badan oo ka sokaxay magaalada jirta ma garatay aan ka waraade isku baxayna kayana niyo aynaga reebina marka soomaalinimada waxaa laga rabaa arrimahan soo kale inta lasku hiiliyo sheekadan cama waa laga dhidhihi karaa mudaharaad waa laga samayn karaa haddayna laga saaray mar labaad anigu maan maqlin oo dee waxaa la yidhaahaa sidii hore maku imika waxaa la yidhaahaa qaybta waxaa la yidhaahaa facebookyada iyo allahuma dee qoraalla iyo waxbaas ka soo qoraa arrima waxaa la yidhaa jarmalka iyo waxaa la yidhaahaa barnaamij yarbaas ka wataayo magaraysaa dhalashada jarmalka imtixaanka iyo waxaas kaasuba ku mashquulahay waan gartay marka sheekadan haddii ay dhacday in laga saaray soomaalida iskuulkii hadda loo ogolaa oo kale waxay ka dhigan tahay qaxootinimadoodiina inuu ha way soo socotaa marka ha markaana hadda waxay maraysaa qaxootinimada inaana loo ogolaan oo diidmadu ay badato ma fahamtay ha sax ma garatay marka waxa weeyaan anigu waxaan maqlay 10 urur baa jira soomaalida magaaladii kaliya 2 urur ka jira magaalo kastaba 2 urur baa ku jira mid reer hoqoyi mid reer koonfur baa ku jira qabyaaladu ma dhammaanayso mid baa hadda soo qoraya sabuuradan iyo dadkan hadda ku daawanaya niyo ciyaar bay isaga jiraan anigu soomaalida niyo waxaan garan waayey inay maaragtay caqligoodu sida ay yahay iyo inay maaragtay maya cama waa dad baa iska bukaan cama waa iska bukaan dadkani mid baa wuxuu soo qorayaa baasboorka somaliland bal la ogol yahay in markii lagu dhaho soomaalinimada soo cadday in la geysto war aniga ninka ban ka dhaadhicinaya wax war aniga anigan ayaa aniga sharciga waxay ku qoran reer buucintan ahay arumihii anu la dheeranahay wallahi alcadim waa kusoo sawa dad way nasoo sawa aniga buracay ku qoran interviewgayga waxaan sheegtay inta soomaaliland darahay ma garatay sax oo faceka markay soo saareenna soomaaliya kusoo saareen marka adeer meesha filinka kala tagniyo ordo sheego car waa ka dhahan reer soomaaliland maana warmaye dadkan hadaana interview adag haysan oo macnaleh ma garaysaa ya wallahi harkay
عدنان مي دادكان ku runtaan ku daawanaya sheegay. may wallahi been ku sheegmay dadka hadda ku daawanaya ma qaaday inay joogaan waddankan Jarmalka inay joogaan anigu ma aqaan ma garanayo may fahantay laakiin adigu qodobkan hadda aad ka hadlaysid qodob muhiima muhiima weye ma fahantay صح marka dawaca fiican intii qodobkan waddankan jooga buuqsaya mowtaay oo xaaladooduna de kiiskooduna ku saabsan yahay qodobkan aad ka hadlaysid iyo dadka kale iyo dadka xataa iyaguna dee waddankan ku nool oo xataa sharciyaha haystaan oo yacni waddankan ku nool waayo waxaa jira dad badan oo dee Soomaaliya oo asxaabtaada ah oo aad xogta hadda caawa aad adigu aad halkaa uga hadlaysid biri arug ma ogeyn ma ogtahay صح biri rag badan oo asxaabteeda baa aqaanaa oo xogtan u baahan oo iga faa'iidayo markaan u sheego صح oo maaragtay صح u baahnaa inay ogaadaan ma garatay صح marka wallaahi aad baa ugu mahadsan tahay niyo xogtan maaragtay ما aniga ماها لكن عمها لكن أنا وحار الله ها عم أورر بدن باشر الصومال ذو قبيلة ذي قرية تسكديسو ور أدر شرم البنشوغنا ما قرتي ور نلش علوش هنا عروتنا كش غي صنو ما قرتي أي مكان واحد تجي سا مال ماشان وحلي رها فيز ماشان وحلي رها مثلا جيزن أو كله لبا أورر بالي رها كفران واحد تجي سا هامبورغ واحد يقول لبا أورر الصومال ما كفران لا صدق فرما كفران واحد تجي سا كل مال بقى قبل سا أدر مدحية ده بدن يقدوميها بدن مش صومالي بقى كده تاني أدر أنت أنا صومالي نروك حينه صومالي مالك سكر حيو يو بديو ليبي يو برجيو ليبي يو حير عرب أي ماش يمك إن شاء الله على ساي وكم وقطع عرب بقى إسك إسك بيشرس الصومالي أدر دنتين على قش قيو ورهن كل سن وحير رح شرمك وحير رح الدولة شرمك هلا هضلان وحير رح مظاهرات هلا الصومايو هل قصوا عليه مظاهراتك لكن وحال ربع صومالي كستبا حتى كي شرعي جهيستا إنه مظاهرات كسوق قلب قالوا أول أركو صومالي تيجي إيش بدن يعني ها الله كله حرين الله كله حرين واي عم هذا برنامج اللغة لقاه ساري وحى صوص عضة إنا لقاه سارو وحري رقيبتي إنا قحوت له مقابله هذا وحى نقول نسأل سيدا مارتي تونسي سيدا مارتي أنا جو حمق لي ويا أنا جو حمق لي ما تكانا الجيرين كصومالي ها الجيرين كتونسي أنا جو حمق لي عدنا نو إن اللي شرعي يعني روح الصامينة يا تتك حتى كذب جربك انتي يمادان كامل كسو قليو عصب وسو ديبيا ها شرعي يعني ما عرفت تدكي هرو سكولة لو اقراضي اما جربك دي عاد وشوغي شرعي يعني ما سامين يا كليه لكن ده نك بانت ادو ادو هذا جربك كون وشان نك بري ايمان يا صوماليا دي ورالك شرعي سامين يا ده اما بري ميشن واتشوك تام وقتها صح inuu ku sameeyo laba cali isweydiin mayso dacama horta ana wax ku sheegaya horta jarmalka horta waxa ogaataa maalintay aad degisid oo niyaddu ay ku dhismayso oo madax xanuunka ka reysanayso waa maalinta lagu siiyo deganaashaha lagu siiyo wax la yiraahdo ma garatay ka hor sharci buluug hayso sharci cad hayso sharci fataal hayso kan dudun hayso hadda la yiraahdo Soomaaliya maanta ay jarmalku ku dhawaaqo waa dowlad nabad ah ما قرتي حبت حبت بين لوك حين يا مركو قرأي سوا حالك حين يا دتك تدوك هاي ستة أيام ديار الصارة يا ما قرتي بس سفارة على قبر يا بس برا لوس صارة سفارة دولة بجربته بب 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 ديار الصارة ولا ترحيل يا وح أكو حاجة دتك الشرع السنة كهاي ستة بب ولا قبر يا يجن ولا قطور يا كون شرع بلوجة ما قارن مسمي قارن وحالي لا دجن عشان مهلا سواء قبته ما يهرين ولا جا قاضي يا شرع السنة دالو سينا يا هرتو أجو شرمك وح جرنتية ملها هدو ما أنت كلمة أو كل واقع صومالي ونبت معك الشرعي قبلوك هاي سوى لقى قاضية ما قرأت أنا وهرت مية تلمك وين هرا وش تلمك مستقبل ما لها ها ما مستقبل وحول ليه هاي ما أنت دجناشها هشد دجناشها أنا وحال جوه لا أدر وشقة هي اللقد إما كان أنا قمرتي ولح سنة مريا ما قرأت لحد يصير وجدنا ما تيم كم كان تجو دي هاد مالي راه والله سنة ما كسينا وعلى كيف حرب وين ها يجا وحوله عليه ها وحوله يجا عليه لكن مركا أقول شروط دي أكنتي sida shaqo sida waxa la luqadiyo oo waxa la yiraahaa bi ayn sahaysatid dawladda inta caashur soo bixisay waxa la yiraahaa luqadii afka iska dhigtay meel iska dhigtay deganaashiiba ku siina deganaashaha marka heshidna way dhamaatay filkaagu wala qaxooti ba shaqo filkaagu soo afjarmay markaas waa soo afjarmay laakiin inta ka hor
anigu saa ku ايه sheegay waxa eeg waxa khatar ah waa ninka haysta sharciga 3 sano 3 sanadood haysta kaasa ayuu ايه hadduu انزل safarada عنك. galo dhibaatada ha iyo kadiidmada haysta hadda lera baasaboorkeen warqad caddeynkeen maaha hadda lera waxa lera warqad waxa lera baasaboorkeen dhibaata ayay tahay ma garatay marka anigu xataa waxaan jeclahay safaarada ما اسكع soomaalida دهيتي ها marka ما anigu waxaan اسكع jeclahay دهيتي حتى كل هذا باسبور باسبور كان صفا عندك كل هذا ما اسكع دهيتي كل هذا يعني مو تلحين يعني marka waxa weeye safaaradda lafteeda ina iyada lala hadlo inay حتى inta u fadhiso waxa la yiraahdo dhalinyarta waa shaki baa iyaga ka jira dowladan imika waxa la yiraahdo nimankan imika safaaradda qabsaday inay shir lala sameeyo oo maalin ay isku yaraan dhalinyarta Soomaali oo de wixii aan xaq u leenahay su'aalaha weydiino iyaga laftooda ma garatay ها oo dhalinyarta ay shir u sameyso oo fahamsiiso iyadu lafteedu inta ka hormuud noqoto waxyaabahan waa inay iyadu lafteedu safaaradda ay soo qartaa dadkayga waxaa looga saaray leesh waxaa looga saaraya ila safaarad ba ku joogtay ma garatay dadkani waxba ma haystaan wadankooda waxba ma jiraan waxaa looga saaray wax iskuulka ha loo furo mar labaad wadankayga weli nabad buu noqon qarax baa ka socdaa safaaradda بروبريم lafteedu waa inay kasoo qayb gashaa ha سفارات دوا في عينهن أو نبغى حتى نبغى إنه سفارات شو سفير كا إيه قنصل كوا لكن بروبلين كتير أوح يعني الصومالي دي يعني بقى وحي تاعي تالي ده في عن عن الحين أو ما عرفتي قبيل قبيل وكلا بح بحية قبيل وبروح رام مشان وتالي ده سو سمستو war يا مفهوم اخي الهي war مساجدك الهي ما كدغي 4.5 ها خبي مركا الهي لا كدغي مساجدك كم صوتكو هذا ما قال هذا السومال سفارديو هذا مساجدك شيء الهي اللي قلت كان يبي كورن يعني ما من كم قرص سمينا 4.5 ولا سمينا يعني هذا الصومالي لا كو كي معنى الصومالي لا سو هذا ما يلا هذا الصومالي يا كجورني هذا إن حضره إن الساق ده بكل ده هذا واحد كله إن قولي بأب حيان يو قبيل قبيل كل الشجرة يا ما قدرت war ma jeema dhici karto marka Soomaaliland la ictiraafo ay dowlad ay noqoto ayaa waxa ay sheegayaan laga hadlaya ma garatay qofka inta ku ها sheegay hore ee been buu ku sheegay amma war ku anigaagana ku yiri burcadaas isku dhigayni Soomaaliland darbaan ahay waa kaas in saaqad uga yiraahdo in Soomaaliland darbaan ahay in saasaan ahay in reer burcadaan ahay carabaas aan ka yimi saasaan ahay Soomaaliya ma baan arag wa sharci lagu siiyo waa kaas amma waxa weeyaan meesha ما شفته waa kaas wali baa igu soo qara sharciga igu soo qara Soomaali baa Soomaaliya ma waxaas socon maayaan yaana waqtiga laga lumin yaana Soomaali dhalinyarta ayaa iska dhex saaray meeshan amo sheekada isaaqna ma aha dadna ma dad gaar oo adeegsanaya isaaqu amo kulligood waxa la yiraahaa qabyaaladu ma ku jirto ma garatay waa in yaro kooban oo waxa la yiraahaa iska iska oo dadka sumcada ka dilaya oo xataa ininka laftiina amo cusriin waa leedahay ma garatay ninka laftiina ninkaaga reer Puntland ama jirteenka amba waxa la yiraahaa ninkaaga reer Puntland ugu taan dadkiiba Soomaalimada u sheeganaysa alaa aan ka هادي هادي Soomaaliya nimanka waa Soomaali diid war adar Europe Jarmal baan joognaa wala adigu ku yaqaana MG wala wuxuu yaqaana Isaaq adar gabooyo yaqaana gabooyo after that Soomaali gabooyo isaga ugu caasan ma hadda isaga marka naga daaya ha marka naga daaya firmaanta xataa urraas yaba sitii wan garanay waxa ku sameysatiin waa naga aamusanahay waa naga xishoorina hadaan rabnaa inaan ku qarxin karna ma caawrin oo dhan ma garatay waan ognahay urrinaa ku furatiin minority baan nahay صح يا وراها نيمك كلها حاجه كوفا فانا يا شرم الكتشوغا ايه وحالي راه مدنا عصو قبويا لقدقيو لقصو درسنا يو صورة ما قرتي هذا في الماتو والله صعنا ما قرتي مركا وحا ويان والاوغي هاي حتى تشارية بوتلان تشارية سومالان تشارية تشبلان تشارية بالكي انا اوريلي سيهر ترى وعلن كي قبويا عالن كان مركا حفلة داسة مسيرتين مركا نقد دا يادر عيال نيو مية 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 ارتا نيو واحد نتشعل على نيو هاو een Soomaalida fiiri hadda may Soomaalida ninka ka yimid Jigjiga iyo ninka ka yimid Hargeysa iyo ninka Muqdisho ka yimid iyo kan Jabuuti ka yimid een markii runta aan ka hadalno waxa ku wada joogaan inay Soomaaliya ay ka yimaadeen ma fahantay sax een waxaan kala inagu unba ma aragtay een iskala gurgureyno ninkan wuxuu ka yimid Soomaaliland iyo ninkan Puntland ka yimid iyo ninkan Jabuuti ka yimid kan Jigjigu ka yimid inaga un baa macnaha isku hayne dadkan kaloo aan la joogno hadda Jarmalka ama dadkan kaloo xataa iska da Jarmalka iyo dadka Yurubka dadka Afrikaanka xataa waxaanu haystaa Soomaaliya Soomaaliya waa haystaan tii ama horta horta ama maqal inaga horta Soomaali inaga waan bognaa xaqiiqatan waan bognaa waxa weyn amo dadku dhawa war Soomaali horta faham cidii tir ma jirto waxan Soomaali mashaakilkeeda amo yaag maanta markan ku yiraa anigu guri haysta oo gur dhistay marka adigu u timaadid ay gu jiraahid
gurigaaga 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 de waxaan qoraya marka dambe war fuck you adigii waxa tahayba ma garatay waxa weeye adeer soomaalnimo hadaa rabtiin ragga isaaq ixtiraama anuu runtii ni sheegaya nimankiinan MG iyo nimankiinan ogaadeen iyo nimankiinan waxa la yiraahaa hawiya iyo nimankiin waxina demaya ma garatay waxa la yiraahaa ma garatay deega ma galcabo waxa la yiraahaa soomaalina ma rabnaa waxa rabnaa wadan wara mid baan nahay oo mal iyagiiba doonaysiin inta soomaalnimada ay ka sheegatiin soomaali ma ka xigtid adeer soomaali ma maya maya maqal afka dayacama anu difaac ma ifaham anu arurta ku sheegay waay anugu qabyaalada ma jecay anugu eeg anu sax qadiyad baan ka hadlaa gabooyan ka hadlaa maalin saaqa waan caayaa maalin majartan waan caayaa nin iska kaftama baan nahay urkaygu dadko dhan waxaan aaminsanahay anugu haddaan doonaya wax oran laha anu soomaalilad ma ku eegahay ma garatay laakiin waxa weyaan camo anugu soomaali waan jeclahay aniga igoo kala noqda adeer waxa weyaan anugu ninka puntland riyadiisa waan ixtiraamaa oo wuxuu yahay ma jecli inaan naaqisaan ka dhigo ninka ogaadeenia aanba ee calanka waxaa la yihaha NNFTsa wata waa riyadiisa waan ixtiraamaa waana ka dambeeyaa wuxuu doonana a sameeyo ma garatay ninka hawiye waxaa la yidhaha heer shabeella samaystay waa anugu waa raali ka ahay ninkaa soomaaliland samaystay isaaqe nidaamkiisa samaystay anugu waxoo dhan soomaali baanu arkaa ma kala saari sax anugu waqooyi waan ka yimi laakiin anugu soomaalinimada saxda ee la doonayo waa taas maaha anugu inaan dad ku eedeeyo soomaalidiid adeer haddii soomaalidiid ay yihiin innika dadkiina reer puntland sheeganaya magacyada jubbaland sheeganaya magacyada waxaa la yidhaha waxaa la yidhaha magacii soomaali galbeed DDC samaysanaya innikaale magac soomaali wati wadan dhegeyso waa yahay deegamaal nimankan innikoo wata innikoo iyagoo wata magacii soomaaliya haddaa u fiiri soomaaliland bay wataan marka nin magacii soomaaliya land wata siduu soomaalidiid u yahay ninkan waxbuu ka cabanayaa dhibaatu ka cabanaya dhibaatu sheeganaya dulmi buu sheeganaya tacaddi buu sheeganaya ma garatay waxa weeyaan usoo fariiso usoo deg markaasi soomaalinimada ku imanaysaa waxaa rabtid maya horta cadaanow waa sax laakiin dadkan jubbaland iyo hadda sheeganaya puntland iyo xoogaa waxa muuqda nimanka isaaqa hal midin ay uga fiican yihiin nimanka isaaqa dadku waxay ku nacaan oo soomaalida inta kale ay ku diidan tahay nimankan oo lagu caynayaa oo mar walba loo soo qaadaya hadalkooda waa dalka inay kala jaraan taa anu ma kuu sheega ma kusoo gaabiya anu ninka wey baanahay anrutan kuu sheegaya aniga maanta haddaa la ilaaliyo anigu waxaan aaminsanahay puntland MG-gu inuu dhexda u fariistay inaanay isaaq iyo hawiyays arkin aanay soomaali soo noqon horta taa ma ogtahay haye anu ruta kuu taabanaya waayo maanta ninka keliya ee ka faa'iidaysanaya magaca federaaliga oo lugna dibadda yahay lugna guda yahay waa adiga ma garatay ninkaa isaaq dibaddu taagay wuxuu ku leeyahay war aniga shantii dowladdii lixdankii markay soo noqoto sistamkii lixdanka ayaan u diyaar inta inala hadlo ma garatay ninka boqolka wiil lasoo baxay ma garatay puntland bay ka bilaabatay jubbaland iyo heer shabeelle iyo ninka filmaanta watay soomaali sii kala daadinaya giliga shanaad xataa isaga uu yahay oo waxaa la yidhaha khatim state somaliland fursada ka geliyey de waa adiga adeer ninka diisan ee soomaali isku soo noqoto oo buuq iyo qaylo iyo lacagtii ka dhergay xaggana lacag waa ka cunaysaa xaggana lacag waa ka cunaysaa xaggana wadanimaa ku cunaysaa waa adiga adeer de naga daa ciyaarta de hadda maya maya aniga horta mid baan kuu sheegaya aniga hadda puntland nin reer puntland aan ahay nin reer puntland aan ahay ma garatay sax marka dhexda ufadhidaa taa ma diidsan tahay dhegeyso maanta ii cadayso aniga iga daafin maanta soomaalida anugu waxaan kulaaya anugu runta kuu sheegaya ninka adiga dhexda u fadhiya soomaalinimada adigaa isbaarada dhigtay idegeyso cadnaanow sheekada somaliland iyo puntland baan haddana dhex geliy sheeko dheh adaa noo qaasay somaliland somaliland waa meesha maanta qof koonfur ka yimid uusan tegi kara hargeysa iyo burco wey anugu somaliland meel kale uma aqaani adigu ma hadal dad baa maqashay mise waa indhahaga ku aragtay anigu hargeysay burc indhahaygan kusoo aragtay maaku aragtay labadaa meeloodda deega maqal ma waxaa aragtay nin hawiyo cunaha la haysto mise nin majerteno laiska baxsanayo soo kuwa shirkada ku leh soo kuwa waxaa la yidhaha dukaana ku leh soo kuwa waxaa la yidhaha iyagoo waxaa la yidhahaa nimankaa waxaa la yidhaha dhulbahaanta iyo nimankaa warsangeliyo adigu aa ka seexatay soo kaxayso yiri kaale waxaa la dhista waa nin ogol adigu yaa ogoshahay adigaaga ninkaaga soomaalinimadaheganaysaa adigaaga ninkaagana sheeganaya soomaalinimada waxoo dhan macaa siyaasiyiintaada ilaa madaxweynahaaga ilaa wasiirkii ilaa ayeydii miyaanay kullu daarood war ahayn qabiilka daarood isku yidhaho idhegeyso idhegeyso niyahow laakiin iyaga waa ka helaysaa nin isaaqa
nin waxa la yiraahaa samarona, nin gabooye ah, nin waxa la yiraahaa warsangeliya, nin dhulbahaanta ah, wasiiro waa ka helaysa adiga. Waxaan waxaa lagaa helaya ninkaaga soo war adeer hadda. Ninkii gabooye waa tii xildhibaan laga dhigay magaalada hadda Garowe, markii xildhibaanada hadda lasoo xulayay Puntland. Ha, waa la socotaa soomaan may adeer sheekada adeer waa kaa diiday. Ninka waxa weeye waa nin oraarsama ah, ayuu soo baxay magacii Madhibaan buu ku fadhiyaa, qabiilkiisu maandhawe aniga xaggaas iga caayeen. Waxay yiraa Cadnaan waxaa tiri oraarsama, waxaa la yiraa waa dad reer baa iska lahaa kursiga hadda, reer baa iska lahaa Garowe degan. War aniga iga maqal, kursigii Madhibaanka ninka oraarsama ayaa ku fadhiya. Ma gartay oraarsamareer baa looga dhacay somogid waa reer baa looga dhacay war adeer Madhibaan baa laga dhacay de kursiga may Madhibaan shaqa kuma lahayn reer kale. Wallaahi Madhibaan baa laga dhacay de adeer anaga ogtay sheekada la soconi oo weli imika faraha ka qaadnay markaasa ayley waxaa loodan gabooye karaasida intay ku fariistaan bay ku oranayaan lugna mareexaan bay ku jiraan, lugna waxay ku jiraan magacii waxaa la yiraahaa waxaan nahay dadka laga tiro badan yahay war karaasideedana siya way diidsan yihiin maalinta markaasa dhu koraya waxaanu haysataa kursiga meesha imika adaab afkaaga gaga yiri imika nin Madhibaan oo xildhibaan la siiyey ma garta yaanaa ku yiri kan maaha Madhibaan waa nin baalkii marka adeer inaku majeertiin kun laftiinu yaa munaafiqnimada jooji oo dadka ha loo cadeeyo oraarsame kursigan ma Madhibaan baa iska leh mise waxaa la yiraa oraarsama ayaa iska leh Madhibaan maaha miya yaa de iyagaa leh manihi iyagaa leh manihi ordo u sheeg iyagaa leh manihi anugu kursiga waxaan u aqaanay in Madhibaan la siiyey waayo anugu kuraasta hadda Garowe ma kala qaybsanayay waxaan maqlay kursiga Madhibaanku weligood maysan soo qaaday macnaha lama siin kursiga qabiil kala qaadan jiray oo Garowe degan ma garatay marka qabiilkii kale markuu isku soo sharxay oo kursiga uu qofkii uu ku fariisiin lahaa uu keeni lahaa waa ninka Garowe islaanka maaqaanaa taqaana Ismaaciil Iisal iyo islaam baa ayaan afkiina ka haynaa kursiga Madhibaan baa leh markaasi xagga qaar ku oranayaan waxaa la yiraa magacii wallahi waxaa siinay anakaana la siiyey marka adeer waxa weyaan nimankiina ma jeerteen wallahi alcaziim filim baa wadiin dadkii dhan saasay isku dhufanaysiin naga daaya baasa ciyaarta camo amba dadkii gudoomiye Cadnaanow Cadnaanow marka barnaamijka hadaan halkaa uga baxno horta arrinka jarmalka kusoo laabanaynaa miyo horta anigu hadda waa kasii baxaya oo meesha waa kasii degaya kow dheh hal qodob baan rabaa inaa igu celisid oo nuxurkiisa aan si fiican u dhegaysto adoo mahadsan marka waxaan kaa codsan lahaa halkaa qodob inaad maaragtay bal dadkuna ay kuwo badan oo iga dambeeya soo qaban doontaa bal aniguna hadda intaana ka degin bal qodobkaa inaa hadda xoogaa nuxurkiisa aad maaragtay bal kusoo celisid si aan usii fahmo qodobkeedee qodobkii hadda ka hadlay halkaa qodob baad u ka hadlaysaa soomaa bise sharcigu daawana qofku ku soo celin kartaa videoga camu ma gartay marka inshaallah yaa soo dhawaada yaa marka inshaallah anigu iska sii baxayaa waa ka xeerka qofka doonaya Murad waxa weeyaan dib ugu soo noqdo inshaallah videoga waxa la yiraahaa xeerarkii xeerka cusub ee soo baxay aba sharciga aba iqaamada cusub ee soo baxaysa ee jarmalka imka la sugayo labada kun waxa la yiraahaa laba iyo labaatan bisha koowaad koodeeda waan ka hadalnay inshaallah ma garatay ummadda Soomaalina anigu waxa weeyaan waxaan la talinayaa adeerayaal jarmal baan joognaa ma garateen jarmal ma yaqaano waxa la yiraahaa kani waa Soomaali west iyo Soomaali boost wuxuu yaqaana Soomaali waa Soomaali xataa hadday 12 dowladood ay jirto oo la aqoonsan yahay adduunka dhan Soomaali baanu nahay iminka carabta waa 21 dowladood carab un baa la yiraahaa ma garatay maanta hadduu nin sucaad oo suuriya uu wax qalada u sameeyo kii masriga haya kii ciraaqiga haya xataa maca soomaaliga lagu soo daraya ma garateen marka waxaa la yiraahaa inaan anaku ku mashquulno qabyaalad iyo qurun maanta jarmalku si fiican usoo jeestay dadka u kala shaandaynaya waxaa la yiraahaa kii wax taraya jarmalka ee waxaa la yiraahaa wax qabsanaya ee wax baranaya ee shaqaysanaya waa ku noolaanaya
ninkii nacnac iyo qabyaalad iyo waxyaabaha waqti ku mashquula aana laga arag waxaa la yidhaahaa karti amba wax laga arag wadankiisu ku celinayaa ma garateen. Makaa naxayo sharcigan xataa markuu ku siinayo makuu siinayo adiga daraada u kaa naxay iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo insaannimo ma aha. War wuxuu rabaa caruurtiisa dadkiisa waaweyn baa soo batay wax yarbaa imika u haray inaa xaarka laga meero in bambarska laga bedelo odayaashii waaweynaa ee jarmalka jasahamullah alf kheer ee dhulkan inoo dhisay markaa nimi guryayna siiyey gurigaa arkaysid iyo noloshaa arkaysid waxaa kahrabada lagaa bixinayo xaarkaaka ayaa marka dambe ayaa meeraysaa amba dhulba u xaaraysaa amba kartuunada yaryaraa baa u arurinaysaayo waxaa la yidhaahaa astekerka ugu xiraysaa. Marka horta taa la soco dan adiga wax laguu siinaya oo lilaa laguu siinaya ma jirto. Yeah. والله حقيقة ما كهض ليا ما قرتين بحير فرانسيسكا خالد بحير فرانسيسكا عدنان السؤال أيام قضاء فرانسيسكا طيب. يا لكن وحا مغلي عين ليبو لا نغضي يا وأساسا لو قصوا يا عيو يا برر انت أسوق حجبك وعرطي يا لعكت هي ريد بي يا ما لك سوى حركة دتك شارع تشيفون بيرعب بي وحالي راه دتكي وحالي راه وحالي راه عمتدي اي شارعي كتورتوريان الى كامو ما لها فرنسيسو كامو سامو لها ما قرتين مقالدي بي كوسخيين لعقتي بي عنين فيرو اي خمر اي دروغ اي حشيش وحالي راه رقيو يدو مركيو شارع ورشيفة وروحي ري ماشي مسكي رينا يايو لعق بسين ماي كوبو بسين ايا ورغد بسين ايا ورغد عمتو كيب شدو بس عمتو كيب شدو warqad baan siinay cunto kishi lacag soo dhawaa warqad ayuu maqlay hadalkaas aniga soo gaaray ya marka waan ku soo qabanayaa baalki Faransiiska warkaas oo yaabo una haydi afar mudmudo ya negative ku raahaystay waxa ila jarmalka ayaa saw yaacay deecama ma qabana sid baasha Khalid inta tiradna qawaan soo qabana Faransiiska saata loo ciyaacay ayaa shan والله يا عم اديك احد حريت دي خالد يا ما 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 تشوقي وحا يرا هانوفر لا حول الله ورا هانوفر ما انا بجعل غلا ما سنحا وهبينك يقولوا حد بدنيد شرعنا ما نهيسن واحنا ما نهيسن تهريب بانها tareenka wuxuu ugu soo widay magaalo Buun ay ugu soo widay qalad baan haa u baan maqlay uno afku arama la qorin waas ka digay uu baski ma iska digi waxaan is arkay anigu cadna taagan roob daayo wali ma lahayn hadna way ahad madan maana sabti bay ahayd saasa khamriga loo warabaya markaasa meel yar masku beegayo baabuurta fariisato baabuurta soo marta maartay baska laga raaco ayaa sandad weyn waan wati alaabtaydii baa ugu tuta computerada waxa sidoo kale hadal u qabto computerada la baaraya carabaha laga tuuraya confused xaaladu iska adkayd markaasa mid ka sameeyay maada aha ma qaxooti baa tahay kaalina la siixay anaga ku dhiibanay waa ma magaalada ka yaabay waan naga tag waxba hana dhiibine waran uu nin xagan jooga baan ahay adeer waxa mudadu waan naga la tag filmkaaga wallahi film adigoo sabab baqaya oo waliba indhaha faraha kigilay ka waran ya markaasa meesha tareenada qabtay tigir baa sii jaro xaasidad naag qumaya oo dhila oo sharmuta oo hooyada wastay oo jarmala oo cunsuriyadu dhaaftay ayaan ku yiri tigir baan jaranay markaasa ugu jiri olodo makiinada ka jaro isdibir saaxib meesha jaral baa la yiraahaa I'm new in Germany bas tara you new ma baska train kama jirin kartid ma jirin kartid ya amu xaleya Khalid markasta way ku xirsaa amu wallahi way cayaabti wallahi markii dambaan qoostay asmi kan u buulisay oo jigeeba magaalo xagan ba kaymi magaalada ma ii gelin kartaayo ma isu saarkay u soo saar laakiin wallahi mitki mitjeen magaceeda ma kaano habar ma waxba madaba ay ku dhacay wallahi garan maay Khalid amu telefoonkaaga muujifa haddii telefoonkaagu u jiifo ku soo qaban karmaayo waayana telefoonkaagu waa taagan yahay.
هادو تليفونكاغو او تشيفو او تليفونكاغو تاغان يوك سو قبان كرا كبخو سو نوقو كاميرادا دوان اركا كاميرادا دوان اركا كاميرادا دوان اركا ها فدغا دي ساو تشيفي تليفونكا توس يمكا ادو وها كو داوان ساو مالا تشيف يعني سو ساسو تشيفا تليفونك و ساسو يو او كو سو نوقو مغرس عبد العزيز وحلي صغر وحانا شرملك اهين هداي لا سو غلو والله وان وان اريا قفكي وح شرمل سؤالي ودي اهلا وسهلا صوبك هيك صارنا يا صوبك هيك صارنا تطبع كورنا ما يخلو ما تلفون كيك حماضي يا دوانك صاغ وانا عبد العزيز كما قوانا يا ناس كحون خد كي قاحون وار مع السلامة مع السلامة هذه آه هذول ما ستين إن شاء الله ومركلة واحد شعلة قف كسوي فيديو جو ضاوضو لكن هذا اللي جي دي سكول دي اللي جي شوشي مرة بعد مظاهرات هلا الصمايو مظاهرات كاعد كسو الصومالية شرع هاي سو أنبا هاي سن كسو قبقل ولا لها صومالي عاوي هدو إلى هاي هذيك الشرع كسي معنيه إذا ما هنا ولا لها صومالي أشارع كده عاد وحويان هذي مظاهرات أي شرتو ولا كسو قبقلة ولا لها صومالي ده ولا قرب استاجا لأن يرتع الصب وحال يرى واحد عدود انت بدينه بالتصا إن الشعب الصومالي اسكو اسكو اشتعليهين أو حصل قوانيان أو هرمال سلك قارسينيان أي دياروهين أيا أمد التصا ما قرتي ما ها مظاهرات مثلا يمكن فرانك فردو كان انت لقبته إن أو حال يرى ها توقف عن بلا واتنقفه كلي الأركو فرانك فردو كان واحد دقن ويرى ملا صدح بقول أو صومالي دقن haddii 150 ay soo galaan mudaharaad ka soo qayb galaan inta Soomaaliya la arko dawladdu waxa horaysa dhaqaaq uu imanaya laakiin hadda laga waayo mudaharaadka la arko 4 xabo Soomaaliya 22 la arko de waxba loo qaban maayo marka taladeedu waxa weeyaan adeerayaal Soomaaliban waranahay kulligeen qadiyad weyn oo muhiimsa maanta adiga shale tole ninkaaga sharciga haysta shale tole waa u baahanay dad Soomaali oo ku caawida dad Soomaali oo ku garab istaagta dad Soomaali oo wax ku tusta dad Soomaaliyo waxa la yiraahaa kuraacada dad Soomaaliyo oo waxa la yiraahaa kulab buuxisa ambas meeshii atigisi inta soo la arko marka maanta haduu Ilaahay sharci ka siiyay Ilaahay lacag ku siiyay Ilaahay guur ku siiyay oo de Jarmalka waa la ogyahay mudaharaad marka wax xuquuq loo doodayo sharcina laga qaadmaayo Soomaali lagu tarxiili maayo marka xagga Jarmalku waabuna saboora nin Jarmal oo gaal ah oo aan diinteen ahayn ayaa ka soo qayb galo oo istaraagiraya umada qaxootiga inta caawiyo Soomaali ha noqdo amba cid ka saa noqdo imika suuradu marka mudaharaad sameeyso amba Ciraaqadu amba Afgaanadu de magaalo kasta wax ka yimaadaan kii sharci galahaaba ka soo horeeya kii aan sharci galahayn marka ku dadaala in aa waxa la yiraahaa aan Allahumma salli ala nabi hadda mudaharaad in la sameeyo ururahan badan waxa laga rabaa inay isku yimaadaan oo qadiyadan isku ka loo diiday dadka inay wax bartaan khaasatan dadka qaxootiga ee imika ku cusub loo diiday inay iskuulo lagu daro waa inay ka doodaan sababtoo ah hadda waxa imanaysa Soomaaliya waa dowlad nabad ah waxaan noqonaynaa sida Jasiiriinta iyo sida Tunisiinta ee wadan iyo ciidan iyo wax kasta leh oo de nabad de haddu qofku tagaana de aan dhibaato weyn aanu leeyimaneen wadamadeena waa ognahay qabyaalad ba ka jirta waqti kasta dagaal waa ka dhici kara meesha xataa nabad ah ma garatay waxaan ku haysanana ma jirto marka waxaan laga rabaa hadaba inaan qadiyada laga dagaalamo oo ururaha Soomaali ee furtay maalka soo xarka urbaxa ka soo baxay urbaxa ka soo baxay urbaxa ka soo baxay war adeer magac gudoomiye wax ku tar maayo janana kula tagi maayo aakhirna kula qaban maayo waxa wax kula tagaya adigoo walaalkaaga Soomaaliyeed waxa adigu naftaada aad u jeceshahay aad u jeclaatid ana ka xaasidin waxa la yiraahdaa in ummadaada Soomaali ee dhibaateysan ee luqad garaneen inaad mujarjib u noqotid ina anu qotid waxa la yiraahaa Soomaali soo arurisid ana aron kan waa reer Soomaaliland iyo kan waa reer Puntland iyo kan waa ayeyo inay dadkaaga ku sunnaadaan oo afkaaga waxa la yiraahaa
أو وحالي رها أي دسك النبض أي كنغضان وحاسة أدونك آخر كراعية وحنا نقدر نكراعي مايا مركها مقعية ده قلت يوم ياسر الشجرني وراها لسمينه وحيا ولا سمينه وح يسوق دون سمين شرطه وح إن قد يغى أروين أو سومالد أو إلى هذا أو هذا لأن هي حتى قبيلات على جو قبيو والقبيل كسو شرمك تشوغانين هاي كسو حلو وحالي رها أركا كسو قيب قلو أركا مقالة كستا وحالي رها أفرت الصومالي أم أفرت قبيل أم بشنت قبيلة دجن تضع كسو حلان وحالي رها قدومية هسمستان قدومية هس أرك وين وحالي رها مركا أر مثلا قدومية مقالة داس وحكون قلنا يا منبر أرك وين الصومالي عيلة ضحي كاس أي واحد نتريا كاس أي واحد نوقفنا يا كاس أي حقر النسور دي أروين عيالنا أو مقالة كسبا عيالته وحالي رها هجاميال عيالته أو مقع كلي عيالنا أر كلي أو مقع له أو وحالي را أركا وين لقوا رسمية هاي وحتى ضروري ماها قدومية تياشو وحي نقول كرتا حبنا ورا تشتا أو عدك تشتا يا عدك بطا يا ساس وكله ضروري ما هنا هذا يا سوماليا مدحوينا يا نقول بطينه من الصبح نوتشينه أكسو تهريبتين أو بط سومرتين شغل عن سومرتين مركا شر منا أيمن إنه أو مدحوينا قدومية رح نقول دجال منا حجر قدومية وحك سوق عنك قعدنا قدومية دم بجارية وهاي دمي راهي قدومي أنا هاي ماكو قصفين دتك أنا قدومي يعني نيا هاي حاجة إلهي بهيبة عيكت هاي وحنو إلهي هيبة أنا كوقرن قصفين ومدة ومدة أسي كلا ضادننا أنت اللي ما تود ما أنت اللي بعتسي بدو كل ما تستي إني على الأقل حتى هذا أروي الصومالي على أنا وحمد لله هاي عروت يا رأي أقول تي الصومالي نشوفته وحمد نزور الله هاي صدق هو بس ما يسلا هاي الصومالي وش كلا هاي عروت يا رأي أقول تي الصومالي وحمد الله لسلا عروت يا رأي وحلي رها شوقة وحلي الخاتم استد وحمد الله لسلا عروت يا رأي شوقة وحلي بطل وحمد الله لسلا دولد إنك أبوك كفتوم الله هاي دولد وحلي راهو إنك أبوك كفتوم الله هاي الصومالي كوف الله نجيب جيده بقى إنه وحترنو أنك السبب إنك هبي ولا لا أو ليه راه وادت كي شرملي سومالي ما يسوي ما دولد أنا كمرمي أنا ما أمشي وحلي راه دولد أنا سومالي ما ضايق بدن سومالي ما دينا أجنو أو دنتي أنا مصلحة يعني وأنت سكب بحياة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكسر عنك فيديو جاي.